aqoonsanahay anan miya aqoonsanahay qolyahayga summer room ee summer room nimada iyo inaan anagu dad nahay oo deegaan leh oo dad gaar u istaaga ummada Soomaaliyeed waxa ay qaadata qaata lamid inaan nahay dad meel dhiga wax loo fariistaan nahayna aaminsan marka saaxiib hadii aad doonaysaan deegaanka deegaankayga hadii aad doonaysaan inaad dadku magacowdaan hadii aad doonaysaan dadkayga inaad lugta u qabataan oo dhulkayga ee dad kale inay sheegtaan aad ugu sacabtuntaan inaan ka yara ciise iyo inaan ka yara samaruun in inaan la yaala oo inaan ay dhashay ayaa doonaya inuu deegaankayga ka sii sheekeeyo oy aw ku sheegto magac u ku sheegto ay shalay jawti baa lagugu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wasiirka arrimaha gudaha ee jawti waneen ciise ee waneen canfara xasan cali baa xasan cali baa la yidhahdaa albaabka laga soo xidhiistay inoo maamaasanaana joogay yaa loo shireeyey adigaa lagu shireeyey adigun deegaankaaga waxaa ka jira cidda kuu tashanaysa cidda ku hadal haysa qaabka lagugu soo duulayo iyo qorshaha lagaa leeyahay anaan garanayni inaad intaad halkan soo furusho tiraahdo qadiyad somaliland baa la jirtaa xis ururka hilaac baa jira oo soo baxaya wax ka soo bixi miyaad ogtahay laakiin deegaankaagii xisaabta ku socoto iyo dadka kugu socda iyo qaabka lagugu fuliyahay kama warqabtid kolkaasaad doonaysa caruurtayada iyo dadkayga inaad beenhad uga sheekayso oo deegaankaygii aad mare saarto waranow xad baan leenahay dad baan waxda wadaagnaa iyo deegaan waxaa yaga haddaanu yuhuud geynayno haddaanu cirka geynayno annagaa iskale adoo imbayr baan adeer nagu dhashaasaan dhahay adoo imbayrna ilaa asmareyka talisay kuwii shalay dadka u talin jiray maanta dadka dabayaal ka dhigi maysaan ma odhan maysaan inaan yaroo reero kala cod ku siinaya kama doonayno annagu annagaa doorasho iyo deegaan iyo dadba iskugu filan iyo dal annaga ayaa iskugu filan waxaan anagu isku qaban weyn inay meel ku tegi weynana cid kale ka raadin mayno riirnimadiina iyo dadnimadiina iyo qadiyadiina aamina laakiin ha iigu sacabtumin inaan yaroo deegaankayga dad kala siinaya hay odhani waxbaanu wadaagnaa jamhuuriyad baan wada leenahay jamhuuriyad aan wada leenahay mar dhulkayga dadka kale inuu siiyaa oo ku deegaameeyo oo halkana aniga reero kale laiga soo aslo halkana uu isagu dagaaliga ka qaabo okay waxaad ku leedahay waxbaa xun wixii xumaayeen inaan saxno sideed jeer bay odayaasha u tegeen maxay u sixi waayeen muxuu ninkii hore u sixi waayey muxuu kani u sixi waayey war waxaa dadkiina iyo deegaankiina ka maqnaanaya ama dadkiina dulinimo ku noqonaya iyo magaxxumada adduunka idin galaysa niyow joojiya oday salaam ya niyow hadalkanu ni soo gaabiyey maasha allah gobonimo waxaanu siin doonaa cidda aqoonta ku xigtay kolkaana jaamac aad iyo aad dorso malay maqlaa si wanaagsan haa usoo qora inanta usoo qora haa maad iga horeynaysaa inaad yar misaan kaa horeeya labada sharabaad inaan meel dhigtaan rabaa war waan idin wada salaamay horta dhammaantii mahmahbaa waxay ahayd qofku hadduu beenta ku celceliyo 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 uu la qabsadaya marka dambe waxay ka noqotaa run dadka qaar baa intay been ku celceliyeen codceliyeen codceliyeen markii dambe aaminsanaaday inay run tahay ay xaqa haystaan ma fahamti horta waxyaabaha qaar markaan eego waan la yaabaa adeer gadabursi ma degana dee booramay iyo afarta buurada ku hareereysane ilaahay marka laga yimaado celgeniseed ilaa damiir joog rag baa degan ma fahamti oo dhulkoogii tahay adduunyada gadabursiguna marka somaliland la yidhaa dadna minority bay ku yihiin dadna majority bay ku yihiin horta gadabursigu runta uu ka beedhbeedhaa maanta runta qadheer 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 baan sheegayay ciddii doonaysa inay wax cayday hoosta ku soo rafo adeer dadna gadabursiga dhulka ay degaan ee somaliland dadna minority bay ku yihiin dadna majority bay ku yihiin dad marti bay ku yihiinoo waxa loo laqimo ee loo yeedhiyo inay qaataan baa ku waajiba waayo ilaahay degaankooga kama dhigin dee dhulka dadna degaan bay u yihiinoo iyagaa masiirkoogu ka go'aa meesha ay rabaan ay ku qoytaan bay ku qalajisanayaan hadday rabaanna giftinka intay qabtaan bay rogayaan hadday rabaanna way ka tegayaan adee runta yar waa qadhaadh waa qadhaadh ninka martida ah ee jufo ama laba jufo ka mid a barkeed somaliland dhexdeeda iyo inta gadabursi dhulkuu dega deganow yad labaastarin ma tihide inaadeer martir sharfan baa tahay runtaa lagu sheegee reerka iskale dhulkan baa masiirkeega horta ka hadli karaa intii la degtaana waxbay la goosan kartaa
لكن حافظ حافظ وحي ugu wareegtaa wax xasarad waraniga ilaahay naag maxadaxso baabar bakor iga dhigay baabar bakor marka laga yimaadan ilaahay naag cabdallo iga dhigay dagaan gabilee baan ku leeyahay eeriyadeeda boorama ma dego inaad xeebna ma dego waxna kama sheegi karo marka sayilac loo tashanayo marti baan ka ahay iyo inaan abtigeed la joogta marka boorama loo tashanayana inaan ku dhalatay oon laakiin xaq ku lahayn oon dhulkeyga aanan ahayn baan ahay adeer run la isku sheego baashan laga sinaysanayaa la iska daayo siyaasadda horteeda dadku inay runta isku soo sheegaan siyaasadda goormaa la iskugu yimaadaa waa marka runta la isku soo sheego meel gabilee la yidhaahdaan ka hadlaa xaqeegii xuquuqdeeda ciddi iga qaadatay saan usoo dhacsanayo ciddaanu ku wada heshiinay siyaasadeeda cidda inan la yaalkeeyla joogta ninkaan ku tashanayan wax isweydiinayn wax isku darsanayno cadeerkaasaan ka wada hadalaa laakiin nin ama xabadi keentaya ama gaari keentaya ama qaxooti iyo gaajo keentaya kuma wada gorgortami karna adeer gabil iyo eeriyadeeda tabaasha runta laga sheega adeer runta iskagama sheegtaan dad badani inay gubanayaan ay leeyihiin waay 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 marti baad ka tahay meesha dad ku dhalatay ma lihid adeer meesha haddaad ku dhalatay ma lihid sitiinsan ma tihid degaankaagii ma aha kama arrimin kartid runta yaroo qareen baad noo sheegtaan dadka qaar baa waxay yidhaahdaan afar golod maxaada xildhibaan baa baarlamaanka ii dhex fadhiya kulama googoosta dee markay xildhibaanka iyo golaha wakiilada sheekadu soo gaadho waayo wuu iiga badan yahay isaga iskale oo iidla baastaro xaqla ka ah runta waa qareen somalilana meel social media iyo hebelow hebeldhaan raacday mu noqdo kabuu daba qaadayaa iyo nin baa nin la baydadaya iyo reer baa reer ku xininaya iyo guurka reer daba guuraya iyo waxay ku dumaysa ku tegaysa male run haddii la isku sheego soomaaliya marka la yimaadana inaadan anaad marti ii tahay aniga ood boormaba marti iigu tahay iyo inta somalilangada bursi ka dego baad marti iigu tahay runtu waa qadaab runtu waa qadhaan adeer shalay shanta golaha sare soomaaliyadanaa kuugu jiray maantan halkaana kaaga arriminaya dani waxay kuugu jirtaa in somalilan adeer xisbiyaa ka jira ururaa tartamaya ninkii baxay yeelkadii anigu dhulbahanta kabaa daba qaadi maayo maalintan doon iyo keligii baan kibraayon halkaa banaanka istaagaa oon idhahdaa nio isaaqo waxaanad wadaan laftirkeegan idinla ogolaaday shalay imaabay qancina wadadan ka maraya mush nin daba socda hore anoo dumaraa iskala khajilsan go-aan nin soo gaaday inta la iila yimaado inuu nin daba qaado waan iskala khajilsanahay rag waaweyn baa maanta inta qol lagu soo xidhay nin ma duushaayo ma dhashaa muxuu wixii ugu qorraa ma dhashaa buu ah ugu qorraa kulaa gadaguursiba annaga naca jilib cabdalla la sheegayo oo ogaadeen ku jiru ka hadlayay cabdalluu sheegaya waa jilib goosan bahabara bakor ka ahay anigu ma iyo isaga anigay ah taariikhdana waa la yaqaanaa ninkii jooga jooga e muqdisho marka la joogo cabdalluha ogaadeen waxay ka soo galaan jubbaland suldaankoogu waa nin cabdallaha bahabara bakora anaa u suldaana iyagaa anigaya ah ragga soo qaatay taa ee doonaya inay siyaasad kuwa nagala heshiisiiyeen ee mashaariic ku soo qaatay waynu is ognoo salli baynu ku wada fadhinaaye nefa kuma daba fayli karo geesiyad ma ogaaqarnuunaydinku sheegeen aan war anaa anaga nin bahabara bakoro cabdalla oo jufada aan ahay u reergeela ah baa suldaaro ah cabdallaha ogaadeen ee degan jubbaland muuse bixi baanu ka dinnay inaad erkeli talisnimo faahiyo salli calaa muxamed haye inaad ergada bursiga wax lagu yaqaana inay hablahooga karaameeyaan marka hala karaameeyeeg war fiiri war meeshan karaamiya karaami darra lasku meel waxa laysku hayaan waa tobig tobigii inagu soo ceshay aan iscontrolno tobigaaiaaboo hadalka inala waweecanaya moogta tobigan kusoo laaban inaad tobiga kusoo laaba ciddaa qoontahay dame tobiga eeg tobigii nagu soo celi ilan kamaynu hadlayn maxamed casiix abcafaan iyo makaahil waxaas ay
I don't care moodkayga galina adeer hadaanad ku qancin 20 ka daqiiqo intan hadlayo dhulka dib u subi kartaa moodkayga galina adeer iskuwataan daaqadaa kida mood adeer runtu waa xanuun horaan idin ku sheegay markaan idin sheegay war hadal iyo gunaanidki war baan ku soo gudbinayaa adeer ninka samaroon ama ninka kada muurti sugaan intii aan isla moodkayga talaagu aan hagaan ku soo kufiye aan ku soo kufiye moodkayga فهي وركا حنا ورمضان هاي موت كيغا قالين هذا منك دون يا إنو إنا هذا قد بورسي كود دبا فايلو إيه دون يا إنو أرميو دول كسامرون دغان إنو سيدا داد كاقار أوضل إيه إستيد يو كما سوري إيه يو أدار وا بدان يا دول كسامرون دغو منك دون يا دول قد بورسي دغان إنو كأرميو إنا هذا محل عصد دبا دساق أبسو حسب الهلاع دبا دساق أبسو مكاهيل كا كتر تمايا إيه ساعتين دبا دساق أبسو أدار نينك رير نور إيه هنكي سيسيين وتر تما دبا دساق أبسو ريرها كراس تقولي إيه هنكالي إيه دونا ييني كده بورسي سومين لان كلا تر تمان هيريا دا إساق انتي ردان إيه قرقا إليه هين لصو بحان بريكا مالين مدح وينا كوشيغين لا يراهدو adar dabada hal qabsado laakiin ninka aan kursi galahayno in matalada kula hayno in martida ku aw in aad arto qajqaynta reerka kada cid guureysin ma jirto cid qaxaysin ma jirto cid socota ma jirto ilaahay baa dhulka naga beeray meel aan ugu qaxayna male hadii aanu dagaal doonaynana maalinta ay teeda gaadho ay cid islaystay cali abdi hirdiyo ayaa la isla dagaalaya ninka xanuunka ama isaaq doonaya maanta inuu xuquuq nooga dhigo adeer 39 kii markii adiga adeer radee doon ilaa shiinayeen ay sheekh Cali Jawhar geeyeen falaasada shaaha ugu martiyeen adeer maalintaas isaaq dad xun noqon laha waay albo turtay adeer maxaa dhacday in adeer mudka ma baa markii doorashadii dahriya la dhacaysay ninkii sacabka tumaya lahaa oo baynu nahay madaxweynaynu maanta doonaynaayo ninkaasta oran lahaa isaaq waa xun yahay maanta 2023 markii la yiri xisbiilaa la yiraahaan wadanaayo in Ismaaciil Samatar baan matala baysa xuquuq noqdeen ma noqonayaan shalayna rag diray hayaan wax isku darsanay maantana waa rag diray wax isku darsanay bari hadaan isku fahmi weynaan anagu dhulkayaga uga guurimeyna ugana qaximeyna habad iyo qorigeed baan ku kala dhameysan inta ka horaysana in in yaabtigi baan noo siyaasadda isku fahmaynaa ku kala dhameysanayna adeer walaa nin aan ku rari doon nin aan ku furi doonin baa la yiri ku rari walaa aniga daarood baan yirreeyin walaa dhul bahantaan yirreeyin walaa nin martiya oo magaalada aan magangeliyo u siyaan yirreeyin inaad arabu aan hago waan kaaga baxay kii soo qayliyo soo qayli kii soo buuqayo soo buuq Soomaaliya hadda doonaysana aniga kugu hadlaya aniga kaaga hadlaya kaaga darajo sareeya adeer maxad casan ilaahay baan iga reebay aniga gada bursiyo dhulku degayga beeray de ma fahantay ashaadeer waxyaabaha la soo unsalayo iyo wasaabiyada lagu soo wada hadlayo adeer horaan daacan idiin moodayna horaan soo aragnay indhahan soo saaray anigu habeenadan oo dhan aan aamusnaa boo idinku daba jiray reerka reedu dowladeeyo adeer la isuma dowladeey aniga bahabar bukor baa la yiraahay ilaa anigu ah cid madax xun noqdo ama aniga la baahdo anigu cid uma baahdo inaadeer lillaahi alxamdu muud kale waan kaa galay maasha allah jaamaco inaadeer qaado boqol dhaan baad ku soo